kulanti wacan daawadayaal halkani waa barta aanu youtube ka ku leenahay ee Somali Films and Vlogs bartan waxaad kala socon doontaan waxyaabo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nolosha gaar ahaan waxaan diiradda saareynaa waa waxyaabaha ay bulshadu xiiseeyaan sida lamaanaha amaba gaar ahaan haddii aan diiradda si gooni ah u saarno arrimaha jacaylka anigoo maxamed cusmaan xabiib ah iyo saaxiibkayga qaaliga cabdulaahi axmed nuur ayaa bartan warbixinno kala duwan oo xiiso leh soo wada gelin doonaa waad mahadsantihiin